السلام عليكم دمان اصحاب تخاليقه كحرين برت برشده اي فيسبوك وحان لنا عيد وناكسن وصود هذي وحال كان يقول سوغان اصحاب تخاليقه اي ان كريغو سو دويسي عيد وناكسن اصحابته وحان لنا يعني عيد مبارك كل عام وانتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال نوكي عبد المهد اها ولا صود هاي اكعبوا دارنا غدين ارضنا بعض دارنا السلام عليكم بن دلينا عيد مبارك عبد المهد اسودو عبد اللي كان هذا من نوقي مليا منيسا مركا كريم سودوين تسدو عيد مبارك كسي دوري وكان كدي باي رواتي كسي دوري والله الله منا ومنكم صالح عبد المهد اصحاب تخالي وحن عيد وداكسين كسو لاي مركا دين حسوسي عنكرا عنكرا نيمادي هدفكي ما ان فيديو سو دوو موقال سو دغو barsamanta wa maalinkii ugu dambeysay kara britain inaan ka soo baxay tagay saasneena haddii ilaahay ira wa magaaladii ku soo laabto insha allah wa filay dad badan inay maalmaha isugaayeen bishii ramadaan waxa fiidiyo soo ma dhigay hoola dhex ino maraysay hoolahi iyo documentation oo dhameystiran marka magaalada maris ku soo dhigay haddii ilaahay ira inta halaas lay gaarayo labadan asxaab aad u la socda waa dadkii aan kari ugu soo dhaweeyay madaxa lagu waday een aad iyo aad ay soo dhaweeyeen waan ka mahadcelinayaa aniga maalinka maraysay maadaa insha allah sidii ay soo dhaweeyeen si ka fiican u soo dhaweyn doonaa ankara hadafkan uu maadama aheyn inaan fiidiyo doobo sida ogsoontiin bejkeyga waxa waaye waa personal blog waxaan soo dhigaa macnaha anigoo meelaha wareegaayo waxyaabi aan soo qabto kaa soo dhigaa laakiin kulankan ankara ma ahayn kulan aan saas oo kale aan dalxiisahay waxay ahayd kulan gaaban meelii aan tagaan keligii tagay nasiin aan u imaaday magaaladii kale ku soo caysisay insha allah laakiin ankara fiidiyo waa idin ka soo diyaarinayaa iyo magaalooyin kale sida hore u ballan qaaday ciid wanaagsan mar kale iyo mar saddexaadba way soo daaday balse ciid soo daaday ciid aan la soo hambalaynay karoon tahay caafimaad idin rajaynayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh